gurdhowd warbaahinta waxa magaalada Hargeysa kula hadlay libana ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ahaana gudiga ka socday dhanka Cabdiraxmaan Maxamed Taliyanle ee loo saaray xalinta khilaafkii golahaasi ee ka dhashay doorashada gudoomiyaha golahaasi waxaana ku eedeeyeen gudiga kale ee ka socday dhanka Baashe Maxamed Faarax inay gabi ahaanba ku guul dareysteen in la xaliyo khilaafkii golahaasi dhanka kale waxay ka hadleen xaaladda golahaasi oo ka digay in la doorto gudoomiye ku xigeenka golahaasi oo xukuumadda Soomaaliland iyo golaha wakiilada baa ku diraya waxay raahdeen Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa hadaba iyadoo ay taasi jirto toddobaadkii dhaweeyay markii aan isnimi ee nalo saaray golaha inaan furmin la yiri isagoo khilaaf kan jiray uu furmin ee shan iyo shantaydii la saaray waxaan maanta bulshada reer Soomaaliland u cadeynaa in shantii ka socotay xildhibaanada u codeeyay Baashe ay diideen wada hadalkii oo aanay ka soo qayb gelin oo ay sidii ay kolba u lahaayeen maalinta berita iyo saad dhammaan udiin imanayna inay guud ahaanba ka baxeen wada hadalkaas iyo waanwaanta lagu xalinayay khilaafkaas oo kala dhex galay golaha wakiilada waxaanu markaa leenahay waxay doonayaan golihii haddaba aroorta iminka maseejiya soo dhaceen in aroorta ay doonayaan golihii la isugu yimaado isagoo iskhilaafsan isagoo isu cadhaysan isagoo majoritygii meel jooga oo maxay ahaytoy og in maxay ahaytoy ay raggaasi doorteen waxaanu ka digaynaa haddii golaha la isu keenay aroorta oo uu noqdo inuu golahaasi isu yimaado meel iyadoo aan khilaafkaa la xallin waxaa ka dhici doonta waxaan filaya wax aanay dhegaha Soomaaliland iyo dadkuba aanay jeclaysan waa xildhibaanadii cadhaysnaa waa xildhibaanadii kale ee maxay ahaytoy majoritiga ahaa oo haddana la leeyahay waanu muquuninaynaa waxaan soo kaxaysanaynaa ciidan oo berita ayaan istoorayaynaa waxaa la yahay arrintaasi mid meesha qabata maaha ma ogolin waxaan u sheegaynaa dadka reer Soomaaliland iyo xukuumaddaba golahaas inaanay gelinin khalkhal inaanay soo dhiibin ciidamo inaanay doonin rabitaanka xildhibaanadaas inay ku muquuniyaan maxay ahaytay xoog horeba faragelin baa lagu sameeyey oo golihii wasiirada ayaa golahan baarlamaanka soo dhex galo dadku way ka dhergsan yihiin gar iyo gardaraba waanu taageeraynaa annagu oo wasiirka ku hadlayay iyo waxaasi xilbarar iyo dadkii baabaaya abaaraha jira nin walba waxaa lagu baayacayaa 20,000 30,000 50,000 oo la leeyahay dee hebel aqoonso intaa qaado dee sheekaduna mar bay ahayd marka la codeeyana mar un bay ahayd waxaan leeyahay arrintan Soomaaliland siday ku socotay ragga ka leexinaya waa rag ujeeddo kale leh waxaan leeyahay arrinta abwaano sababtii naloo fasaxay wixiiba sababtan loo diiday ee kulanka loo qabanayo dee waxaan u bandhigaynaa dadweynaha bal waxa ujeeddada ka dambaysana waa la ogaan doonaa sheeganaya inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka oo aan ahayn oo ah kii laga badiyey oo hadda ay baritaarayso xukuumaddu taasi waxaan leenahay waxaa ka iman doonta khalkhal iyo nabadgelyo darro iyo qarankeenna oo ku dhaca kaayos ama qalalaase aan loo baahnayn waqti aynu joogno sidaa darteed waxaan mar labaad ka codsanaynaa bulshada reer Soomaaliland golahani waa golahoodii waa golihii ay siiyeen awooddooda iyo codkooda ee ahaa golahoodii sharci dejinta waa gole iyaga ka wakiila waa gole u baahan in ay ilaashadaan ilaa iyaga iskale ay saddex arrimood oo khalada oo Baashe iyo gruubkiisa sameeyeen kow markii horeysay guddoomiye aanay xaq u lahayn baa loo magacaabay labo xil wareejin aan guddoomiyihiis casilay u wareejin buu sameeyey xafiisyadii iyadoo aan cidina wareejin ayuu jabsaday saddex haddii uu yahay baa guddoomiye uu noqon lahaana guddoomiyaha ilaha loo dhaariyo xilka qaranka inuu xil qabto na waa xaaraan saddexda arrimood buu galay isku mar waxaa kaloo afar ku ah golaha maalintii doorashadu ka dhacday ee guddoomiyaha ahaa loogu dhawaaqay waxaa sharaxnaa rag kale oo ku-xigeenka u tirtamayay in mar la israaciyana sharcigu saas u dhigayaa wuxuu hadalkii ku dhawaaqay ahaa goluhu waa xidhan yahay 7 casho wax sababa uu xidhanaa aanay jirin xidhitaanka golaha marka dib loo dhigayo 7 casho ayaa ugu badan waxaana lagu keeni karaa motion motionna laguma keenin cid codsatana ma jirin sabab loo xidhaana ma jirin marka intaas oo dambi oo kalena waa dhaceen de message baa xildhibaanmadii golaha wakiilada loo soo diray waxaa lagu wargeliyey muddadii
oo ku ekayd Birito inay ka soo xadiraan golaha oo fadhigii Birito halkii uu ka sii socdo. Waxaanu qabnaa anaga golaha hadii loo yeeriyo cidda u yeeri karta ee haddeerto labada nin waa isku haystaan kursigii inuu yahay Cali Yuusuf ninkii keliya ee iminka mandate-kii golaha u yeeri kara. Waalina ma yeedhin Baashe anagu guddoomiyaha uma aqoonsanin. Guddoomiyahaanu anagu dooranayna waa Cabdiraxmaan Talyaane. Waxaa beri isuu imanaya 93 xildhibaan oo Talyaane u codeeyay iyo 83-kii iyo wixii kale ee uu soo kordhay. Dee qolo waliba waxay soo fadhiisi doontaa Birito guddoomiyahoodii. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.